in ka badan 50 sanadood ay halkani ku dhaqnaayeen isla markaasina ay deegaan ku ahaayeen sida ay TV ga Star u sheegeen dadweynahan oo degan xaafada Buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa dadweynahan oo mudaharaad salmiye sameeyay ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dad ay sheegeen in ay ku haystaan dhulkoodan ay degan yihiin dadkaasi oo ay tilmaameen in ay ka tirsan yihiin qoyska madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale waaxaha cadaaladda ee Soomaaliland oo ay ugu baaqeen in ay arrintoodan si cadaalad uga garnaqaan buurtaanu nale Soomaaliland dumtaal Hargeysa magaalada caasimadda noqotay labada kun ka hor baan ool jiray oo waan dad inta leegay rag naga waawan waan buuraha ku dhalanayn dad ku leegayn in badan baan TV ga ka hadalay wax alla wax naga qabsoomay ma jirin heer waxay gaadhay in aqaladeed inta loo yimaado imika baawurta bilis kala saaro oo lagu qaato oo lala tago magaalada si kasta waan ugu dignay imika waxaanu ka xignaa ogeysiis waxaanu siinaynaa xukuumadda iyo cid kastaba oo arintaa ku shaqale marka xiga faraxna loo yimaado inay gacanta inaan iskula tagno aanu kala waajib ay kala gudanno ciddaan isku hayna wax weeyaan qoyska madaxtooyada ka weeyaan dulmiga lagula kacayo dadka masaakiinta ee halkan degan halkan waxa la deganaa afartii madaxweyne ka horreeya Muuse Biixi iyo ka hor ayay dadka la deganaayeen caruurihii waqtigaa ku dhashay maanta iyaga reerala caruur leh isla markaa dadka maanta halkan ku haysta dadkan mar keliya lagama maqal halkan aanu leelnahay iyo wax hadal ah markii Muuse Biixi kursiga fuulay ayay sheegteen meesha uu ilaa anaga leh 30 sanadood ee la dhisayey ee inta ay gaarsay ee dadkaasi intaa deganaayeen way joogeen dalka habeenka may maqnayn markaa waxaan leenahay madaxweyne dulmiga faraha badan wax ka dhasha masiibooyin madaxda qarankana waxaan leenahay farageliya si toos u farageliya aanu leenahay arrintaa wax weyn arrintan buurta ka jirta wax weyaan halkan waxa ku nool 600 oo qoys soba gabi baa odhan jiray legninkii koriyay dishaaliinta toqoneed halkana meel dhaweed 7 xaajidood ayaa la keeno booliisa meel ay ka socdeen maana garanin dad baa noo sheego waxa loo sheegay sheekh laga keenay ciidanka oo ciidankii magaalada bahayn ilaa imika waxdhiin umulihii caruurtoodii oo todoba bixin baa lagu hayaa jigadiina iska rogay saareen taasi wax weyaan dee wixii lagu doortay maa madaxweyne madaxa qaranka kale golaha baarlamaanka guurjida wakiilada mucaaradka dhammaantood wax lagu baaqanaya inay yimaadaan halkan goobtan waxa ka jira ay ogaadaan inay xaqiiqa ka jirta cagta naga dhigay anna dhammaan caasi kaa noqonay madaxweyne annagaa ku dooranay annagaa meesha ku keenay annagaa ku ololaynay annagaa dahabkayagii ku iibinay 25 sanadood baan halkaa deganay anugu 25 sanadood intaad adigu madaxtooyada qabsatay mooyar intii ka horreysay wax meeshaa doonayo maan arag waa laydinku haystaa lalana ma odhan kolkan sharciyeysanayna waa horjoogsan aqaladan markaan dhisanaynana waa horjoogsan subaxan saaka un baa lana yiri maantaad madaxtooyada qaadatay ina Biixi baa leh laba xaalo labadaba dib uga noqo mar magacumaha ku qaadin oo yaanay cidibta caruurtaada madaxweynihii dalka qabsan jiray dadkana haysan jiray caruurahana leen jiray umulahana soo xidh jiray yaad noqonin madaxweyne mid kale ubadkaagayna waxaan ku dambaynin oo aan qabsasho qodob la soo qabsado oo lagu hadlo yeyna kugu noqonin madaxweyne waxaanu rabnaa inaad soo farageliso oo aad dadka naga qabato haddii kala noo imo waxaad nagu tidhaa anaa idinka raba oo idinka doonaya ee iga guura waanu kaaga guuri waanu kaaga tegiya dee noo imo buurta noogu imo wax weeyaan waxaan kaloon la hadlaynaa dowladda Soomaaliland oo dhan golaha guurtida madaxtooyada wasiirada saraakiisha bilayska aad noo soo dirayso culimaawdiinka qodku walow waa meeshan soo farageli intii aanu halkaasi ku sugnay dadweynahan ayaa noo sheegay in ay xidhan tahay hooyada dhashay 60 caruur ee idin muuqda taas oo umu lahayd waxaanu leenahay raaskii wakaa sandaqada laga jajabiyey ee laga dumiyey saddex maanta la afar bay xidhan tahay in cunto loo geeyo way diiday waa la diiday cunto loo geeyo saldhigii kood buru u ceshaday cuntadiina cunto la'aan bay halkaa ugu jirtaa in la soo daayo waa la diiday ilmaha yarna in loo dhiibo waa la diiday nolosha caynkaas oo kale nolol noqon mayso waxaanu leenahay si degdeg ah madaxweynaha Sharaf Talle uga soo jawaabo waa xariir koosaar iyo sidoo kale Xamse Dabaare telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa.